dowladda gobolka Minnesota iyo hay'adaha u ololeeya horumarinta bulshada ayaa ku guuleystay in tallaabo muhiim ah loo qaado sidii tirakoob dhab ah loogu sameyn lahaa bulshooyinka degan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Gudoomiyaha gobolka Tim Wallis ayaa saxiixay sharci lagu taageerayo in qof walba oo reer Minnesota ah la tiriyo. Tallaabadan oo loogu magac daray qof walba waa muhiim ayaa waxa aad u soo dhaweeyay hay'adaha u dhaqdhaqaaqa horumarinta bulshada, howlwadeenada dowladaha hoose iyo gobolka iyo waliba siyaasiyiinta. Dadka soo dhaweeyay waxaa ka mid ahaa Fartuun Weli oo ah madaxa ururka Isuron. sharcigan maanta in gudoomiyuhu saxiixay waa sharcigii ugu horeeyay taageerayay si khaasna ugu soo jeestay in community-ga madow iyo dadka qaxootiga Soomaalida ku jirto 22,000 loo diyaar garoobo sidii loo tirin lahaa. Xildhibaanka gobolka ee laga soo doorto deegaanka 59A ayaa arintaasi aad u soo dhaweeyay. Today is a very monumental day in the state of Minnesota. We signed our census bill into law. Maanta waxay Minnesota u tahay maalin taariikhi ah. Waxaynu saxiixnay sharciga tirakoobka si aan dhaqaalo ugu diyaarinno, taasoo u xaqiijinaysa in qof kasta oo reer Minnesota ah la tiriyo. Arrintan waxay waxtar u tahay macadyada jaaliyadda soo kalootiga ah. Waxaan hubnaa in marka go'aamada la qaadanayo nagula dara tirada heer gobol iyo midka guud ahaan ee dalkaba. Sidaasi si la mid ah waxa arintaasi aad u soo dhaweeyay madaxa tirakoobka ee degmada Minneapolis oo ah halka ay Soomaalida ugu badan ee gobolka ay ku nool yihiin. Excited to talk to you today about our campaign theme for the 2020 census. Our theme is We Count. You see my button? So we count means that we are important, we matter, we contribute to this society, we contribute to the city of Minneapolis and the state of Minnesota. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaala hadlo halkudhigeena tirakoobka 2020. Halkudhigeenu waa muhiim baan nahay. Macnaheedu waxa waaye muhiim ayaan nahay, qayb ayaan ka qaadanaynaa nolosha bulshada, qayb ayaan ka qaadanaynaa degmada Minneapolis iyo gobolka Minnesota. maadaama aan sidaas muhiim u nahay waa in nagula dara dadka la tirakoobayo. Muhiimadda tirakoobka ayaa lagu sheegay in ay koow ka tahay qoondada ay dowladda ku bixiyaan waxtarka bulshada iyo qorsheynta mustaqbalka. Hay'adaha Isuron ee ka mid ahayd oo hawshan ka soo shaqeeyay waxaa ka mid ahaa Minnesota Council and Foundations oo ka shaqeysa in ay kor u qaadaan tirinta dadka ee tirakoobka gobolka. We're here at the state capitol today because the governor and lieutenant governor just signed a bill. Waxaan maanta joognaa guriga dowladda Minnesota sababtoo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa hadda saxiixay sharciga suurtagelinaya in aan haysano lacag lagu hubinayo in qof kasta oo reer Minnesota ah la tiriyo tirakoobka 2020. We say everyone, we mean each and every community has to be fully engaged, mobilized, and understanding that this is not the government's census, this is our census. Marka aan leeyahay qof walba, qof kasta iyo jaaliyad walba waa inaan xiriir dhan iyo mid wada shaqeyn lala sameeyaa, lana fahmo in uusan ahayn tirakoob dowlad ee waa tirakoobkeeni, waa tirakoobkoodii. balse guusha maanta la gaaray oo hay'adaha iyo siyaasiyiinta ay ku faraxsan yihiin ayaa ah mid bilow ah oo kamira dhalinteedu ay hadda uun hor leedahay. haddaana Isuron arinta waxaan kula jirnay oo ka soo shaqeynaynay in ku dhawaad sanad iyo bar taas waxay ku tusaysaa inay wax hore u dhacay aysan jirin si degdeg ah laakiin ay u baahantay wixii inaad la socotid oo aad ka daba shaqaysid. marka arintaas waa arin guula laakiin hooshii way noo bilaabanaysaa hadeertaan bisha 6aad hadii ilaahay aan ku jirno yaa waxa bilaabanayo in campaign-kii iyo maxay tolay gubaamintii shacabka Soomaalida dal lagu tirakoobilay shacabka madowga ay dadka calbeysteenka wadanka ku nool. marka waxaan idin sheegaynaa maanta guulaan gaarnay laakiin waxa noo haray socdaal dheer. dowladda saxiixday iyo dadkii kala soo shaqeeyay waxa ay filayaan in tani isbedel wanaagsan ay u soo hoyn doonto guud ahaan bulshooyinka Minnesota, gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajooyin, Farsal TV, Minnesota.